أقب كان عاسماد ولوغو تلقلي كورتاق يلا تعالي دعوذور كا كورونا فيروس قبل كان مدوغ أيا لسوق غارسية مقالة غال كعيس لمر كان كسو عدي معمولة غل مدوغ يبنت لان وحانا قرون كديارة ها مقالة غال كعيو كلو وريغي حبنا كسو عدي وزارة ها عاسماد كلابد الدولت قبليد deeqdan caafimaad ayaa ka timid gudiga qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre waxana isbitaalka magaalada Gaalkacyo kula wareegay qaybta Galmudug wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Mahad Cabdi Ciise oo ay garab taagnaayeen wasiirro iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug sidoo kale xubnaha sidee agabkan caafimaad oo isugu jiray dhaqaatiir iyo shay baaristayaal ayaa gaalka ay ka sameyn doona baaritaan caafimaad oo la xiriira cudurka coronavirus iyo faafitaankiisa ee gobolkan Dr. Maxamed Maxamuud Deerow oo wakiil ka ahaa gudiga qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus isla markaana sidee dawadan ayaa faahfaahin ka bixiyay agabka iyo qaybaha uu ka kooban yahay aminay oo saaxiib isugu gaarsii agabkan caafimaad magaalada Galkacyo waxay maalayeen oo ay ka soo wadeen gudiga qaran ee uu hoggaaminayo wasaaraha Xasan Cali Qayre iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee wasiirada wasaaradda Dr. Fawzi Abu Karnuur oo ka tirsan baaxadda wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyagoo noo wakiishay inaan magaalada soo gaarsiino sida loo gaarsiinayo magaalooyinka kale ee dalka ku yaala agabyada caafimaad ee lagula tacaalaya cudurkan coronavirus ama COVID-19. Anagoo ka kooban wafdi isugu jira dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo shaybaaristayaal ujeedada ugu weyn imaatinkeena magaalada Galkacyo wuxuu ahaa anagoo u sidnay magaalada qalab caafimaad oo sidaad la wada socotaan aada muhiim ugu ah cudurkan safmareenka ah ee adduunyada saameynta ku yeeshay ee coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano waxaan rajayn doonaa in agabkaas kala duwan oo u badan agab aada muhiim ugu ah ka hortaga cudurkaas inuu wax un oo bilaaw ah uu ka tari doono qeybaha kala duwan ee u baahan in lagula tacaalo cudurkaas waxaan si gaar ah rabnaa inaan ugu mahadcelino qeybihii kala duwanaa ee sida weyn noo soo dhaweeyay wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Mahad Cabdi Ciise oo xubnahan kala wareegay agabkan caafimaad ayaa u mahadceliyay xafiiska ra'iisul wasaaraha isagoo tilmaamay in muhiimad gaar ah uu leeyahay hawlaha caafimaad agabkan maanta gobolka la soo gaarsiiyay wuxuuna codsaday in deegaanada Galmudug oo ku sii faafayo cudurka coronavirus uusan ka jirin shaybaar lagu ogaado heerka uu gaarsiisan yahay cudurkani isla markaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya looga baahan yahay in agabkaasi ay soo gaarsiiso deegaanada Galmudug sida la ogyahay adduunka waxa ka jira cudurka COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay runtiina biyantan aad u saameynaya wadanka Soomaaliya Galmudug ahaan runtii anaka xaaladaha uu ku hayo community Galmudug runtii aad u badan yihiin maanta waxaan joognaa magaalada Galkacyo laakiin dhamaan waxa laga soo sheegayaa gobolada dhan inuu ka degmooyinka Galmudug ka kooban tahay cudurka inuu saameeyay oo calaamadihiisii oo klaasiga aha oo lagu garanayo cudurkan dadku ay soo warinayaan waxaan nasiib darahay inaysan Galmudug haysan laabkii lagu baaray sidoo kale tan ah dadka laga qaaday iskaabka iyo baaritaanada in xamar aan u qaadno oo diyaarad ay qaado labada isbuuc u dambeeyay oo cudurka aad runtii dadka hay u soo ridanay waxaan nasiib darahay in diyaaradii qaaday ay sa imaanin Galmudug oo dadka xataa qaar u maqna ay u geeriyeen cudurkii ayagoo sambalkoodii aan la qaadin xamar la geenin baaqo kulayd aan dirna waxa waa in Galmudug ay heesho laabkii sababtoo ah baahi lagu beeli karo in maalin kasta diyaarad ay qaado shalay maalintii tacaalada laga qaaday maanta dankiis cusub ayaa ka soo kordhay sidaas darteed marka waxay u baahan yihiin bukaanadii meel kasta ay joogaan inay helaan laabkii lagu baaray ayaa qarab lagu hortagay sidaas darteed marka markii la baaritaanka la helo oo bukaankii la ogaado bukaanku wuxuu u baahan yahay daryeel sidoo kale shaqaalaha caafimaadkana waxay u baahan yihiin qalabka ay ku tacaalayaan bukaanada ay la tacaalayaan maanta waxaan la soo gaaray marka COVID-19 ka hortagiisii ayaan la soo gaaray waa shaqaalaha caafimaadka inay adeegsanayaan maski iyo protection suitkii ay gashanayeen waxa dhimay marka qalabkii u baahnaa bukaanka u baahnaa oo ugu horeeyso oxygen-ka ugu horeeyay marka waxaan rabnaa oo baaq u direynaa in oxygen-ada mashiinka ah ee bukaanada u baahnaayeen oo ICU-ga ugu horeeyso in la helo gudniin laga hirgeliyo degmooyinka qaar waa laga hirgeliyay sida Cadaado xarunta isolation-ka dhuusamareeb ayadana maalin hore ayaa furnay
لكن ولي واحد أكسجين ولي ما هنا مركب عبارة عن أكسجين مشين كي يو أكسجين بلانتي يستوي كله تهامي أكسجين لقيه لا يصير بعد عافمات بخارنا لا لحنو سنة كوفيد 19 لو قدر يرضي أنا قبل مدو رنتي تاسع يا كرو دوينا أوردينينا وحنا دوم بعد علمنا قديا كهرتة جاي اللي تعارض عذر كوفيد 19 هير قرن أو مانتن سوق قارسية سبلا وزارة عافمات كدولة فدرال كسمالي لكن ما حد يرنا فرينا فر كم قد قبل مدو باهدي ذا إلا وحيو باهنتها أكسجين كي iyo laabki lagu baaray ayo insha Allah taala waxa rajaynaa qalabka maanta la keenay reegaalka ay inay ka faa'iideystaan inta kale tan oo deegaanada galmudug dadka joogana intii looga faa'iideen karo in looga faa'iideeyo inta qof reer galmudug uu ku xanuunsanayo deegaanada galmudug oo baahi caafimaad u qabo deegaanada galmudug gaar ahaan degmooyinka Cadaado iyo caasimada Dhuusamareeb ayaa laga diiwaan galiyay toddobaadyadii la soo dhaafay kiisaska ugu badnaa ee cudurkan coronavirus waxaana jira dadaal lagu xakameynayo oo ay wado wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug saad Saciid Nuur galmudug TV gaalkacyo